ايش تساهي بيان ما حسن المدن قدومي هرت وحوين حين دبا ندو اسكوينه ما كلا وينه ابشر ابو كل من اسكموي منين ماشي وحنا كمل يهي قدونك بارلمانك walaalkay waxa laga rabaa inuu abolishes baarlamaanka dadiisa ka bixiyo gudoomiyuhu ma aha qof la soo adeegsanayo waa gudoomiye qalba kii maqan madaxweynihii jamhuuriyadda maqan gudoomiyihii wuu joogaa gudoomiye ku xigaankii laba koweedna way fadhidaa kii labaad baa jooga weligiina mahad baa fadhiisan jiray waxaan leenahay saaxiibada cusub ee yimidow mooshinkana xil dhibaanaa keenay waa qodob dastuuriya kii ka doodayaa ka dooday laakiin waa inuu bixiyaa bolojays hadduu bixi waayena mudana guddoomiye xeerosaadka adiga wuxuu ka qabanaadaa sheegi dooni xildhibaan gobson xildhibaan gobson sharafta leh xildhibaan macalimu waxaa ka codsanaynaa inuu raaligelin bixiyo sababtoo ah guddoomiyaha wuxuu ka mid yahay guddoonka sababtoo ah xildhibaan macalimu inuu dhaho markii oo dood kulul ay jirto abshiri waa lasoo diraa abshiro guddoonku ka mid yahay ay soo dirteen malaha xildhibaan macalimu inuu istaaga laga rabaa inuu raalgelin ka bixiyo arrintaas sababtoo ah guddoonku u gafi ama guddiga xeroosaadka inuu arrintaas wax ka qabtaa laga rabaa xildhibaan macalimu haddii nabad laga rabo waay baarlamaanka okay macalimu si xildhibaan arrinta si macalim soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha geela cunto haddana cabaadoo lagu yaqaana in abshiro inta halkana loo soo istaago nagula oaaabay ka tahay ninkan isagaa saxeexa xildhibaan macalimuhu ha iga raalahaada isagaa saxeexa isagaana ka cabaadaya raaligelin ha bixiyo horta aniga waa sheegay waa caddeeyey waxaan saxeexay waa caddeeyey oo waa cadda qof walbana si cadan u sheegay waxaan ka hadlayo waa haddii ra'yiga la keenay ee shan sano in maaragtay xukunku u ahaado waa taageersanahay waxaanse taageersanahay in awoodda cid joogta iyadoo aysan kororsan karin mabda'iyan waa in la fahmaa taasaan aniga qabaa tan ku saabsan de guddoonka ani ra'yigaygan ka hadlay waa sidaan u arko waxaan ku yidhi guddoonku isagaa yimaado marka arrimo masiiri jiraan laakiin haddii baarlamaanku intiisa badan uu ra'yigaas qabo haddii abolojaysan ka bixina oo uu ku qanacsan yahay xildhibaanku waa mahadsan yahay xildhibaan maxamed ibraahim macalimow aada u mahadsan tahay aan u yeerno xildhibaanka xiga halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartoyga cabdilhani baa isu diyaarinaya waa la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba somtel caalami